odagii farmaajaha iyo xildhibaanada xala waa isku kaceen dagaalka adduunka xala ka socda madaxtooye wallaahi lama seexayo billaah maba la seexanba waryaha wuxuu yidhi balaayaad qoorta noo gelisay dhurwaayaad rabaayo ka dhigta dhurwaayaad rabaayo gala yaa dhurwaayaad annaga rabaayo nooga dhigto tiri waa dhurwaygaanu wa dadka ma cuno waa rabaayo maba jiraba bahalaha caadiga aho rabaayadaaho kaba mid maahan dhurwaygii yuri waana u qiyaantay khayr ma rabno kan ma rabno farmaajo anaaba laybeen guuruu taagan yahay ninkan waa hawiya waaba igu sareenba silux waa yuri silux yaa la siraa isha weer ka raaracda yaa qolo walba waxay tiri haduu yimaada waa khayraysana ciddii waxa waaye madaxda ayadoo sacad saciideed lugtay isku dubatay ina wiilkan wiilkeena waa duuxunya duusan yah yaa yaa dow wax naga galay haduu san naga galin maxamuud xaayo ilma saqiira waa yaqaanay dheheen wallaahi habargidir la fuhin waaye waa yaqaanay dhee wiilkeennii noo yimid waaye waxuu rabaan qabayna wiiligii dad islaameedaaba dhaansan jiray annagaan dagaal kula jirna sagaashanka tuuriya kula jirnay haa ilmeena noogula diraa warkaas war wallaahi xaqiiq waaye odagii farmaajahay qof iga dambaysa weydiinna xala lama seexan xalay tuuriya ka jirtay muushinka adduunka ayaa socda xala ma hurdin farmaajo waxaa la yidhi asalaay kursigaadii magacaadii qarshe ninkaanu shacabkaadii la wareegay balaayo madoob ha ku aragte yaa intaad maha noo fadhidee waa nagu daysay hawiyaad kor noogu soo kacisay indhaha ka dhaca xala dagaalkaasaa socday aniga hadda waxaa saasaan isaga luqluuqsadaa mogta madaxtooyada habeenkii anu waraabara anoo bahalahaan gala hase ishow bisaday ii qabaan bisad ishow ayle ishow yaa sayidigaasoo iska marqaamahaan sidii mukulaala iska ag fadhaa aniga ma bay ogaba ha wuxuu ogay hamale waa iska gala aniga ilma dhala ii jogo shimbiraako ii dhooban yaa adduunka khayrre wax kasta waa qaadaa laakiin khayrreninaa kaa adkaada uu necbi waxau u sida maxamed cali kalaay u feerta baa baasha day dagaal tagtee ka leex ani intaasaan ku leeyay nimankaan dhilaho maaragta cabdishakuur cali mire iyo magacaadiya uduuga daamataaraa ninkaanu ma seexdo sid markaa inta qaybta isku furata ad leedaha ou socdaa waa bahal inta socda qolo walbuu leeyahay maxaad leedihiin ilmaadeen rayaalow masiirka ummadda soomaaliya habeen ma hurdo maalin ma hurdo mar ninkaan ka leex waa khayraysan yahay ha ka leexo balaayay qoorta kuu gelsheen kaa xaabihe aniga war maqliba carar waa kaase haddaydu khadiijo ay burure ay leedahay khayraa la taabta hadday maqasho sagaashankay ku guuri wallaahi lacag yariisu soo arushay yaa yaa inaan khayr xil looga qaadi karin ee abtiyaalo heestusina ninkaan rutaa idin sheega aniga qora madaxweyne u socdaa ayadoo loo jeedo halkaasuu banooniga dhigaha halkaas banaankaasuu dhigaha halkaasuu ka baxaa sidii meesiyo qaato walaa disho oto hadduu soo galo khayrre waa kaa dhalaa rutaa idin sheega madaxweyne naqama kari manabag yaa ka dardaarma u yidhi khayrre madaxweyne naqama kari aryaa hoy hala kala xishoodo adeer rayaalo hala kala xishoodo xilligiisi uu ku jiraa odagu waa naqaha maane waa naqaha annagu farmaajo waa nabi waa la soo dira awliyaa lama naqaan annagu bahalaa tahaan leenaha bahal oryaa dhurwaayo saasaa la leeyahay ragganimadiisaa isku marsiy nin ragu cuuscuuska waa uga dartaa wallaahi cuuscuuska waa uga dartaa dhurwaayaa tahaan leeyahay waraabaha habeen ka socda ee oryaa dadki iska dhicbaan iska dhacaa ha wiil hawiya salsalaax wax xabad kuma leh habargidir soddon baalooti u ridaan soddon suuga ridaa wiil adu u dhasha gogogogogo sow balaayo u naqdo dhagaha naar uga shidaan nin halaag u naqdo halaag halaag annagu waxaan dhahnaa bahalaa taawariya bay leh dadka iska dhicay asuu qartab leeyah maana bahala asuu xanaaqsanow shab leeyah qof walba yaa inta maqaarkiisa garab ka saarto nagu kala reexa nagu kala reexa mawshinkana cirka soo duusha filinkana waa daatay dad marka waxaan leeyahay sayidigay kal iyo laabaan kuu salaamsayidi dagaalka nimanka ku gelshana waa kugu fududaadeen cunugaas khayrra ayaa lagaa adkaan u dagaalamaa nin yaa lagaa adkaan u dagaalamaana qof jow kuma aado yaa awr yaa laguma aado ninka ragga ahoo doqonka islaantiisu diila joogta lalama diriray dhahaan ragga waaweyn islaantaa ku arkay uu isleeyahay asoo inta cirka kugu qaado ow yaa ow qoorta bashkaas yaa rutaa kuu sheegaa khayrre waxaa kaa adkaado ifka uu necbi caayda wax uma yaqaan kuma amaanta waa necab yahay waa iska dhurway feera qaawan laakiin waa lagaa adkaada haddou maqlo wallaahi inuusan seexayn anigu ninkaas intaasaan ku aqaana yaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu nagu kala riyaa hadda adiga sugaysiin aniga ma aniga ma kareemaan marshaa kareen ma marshee